Mira, hace llegar más me tu alcanzanía. Bueno, he de portar o cosa de pedir. Y no, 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 chido, he de portar lo que soy. Me quedé en la puta le dul ay og yihiin in la gadanayo oo ganacsata ganacsata imaa laawayaalhu iibsanayaan ay qabteen iyo waxay qabteen waa ka xoog badni maahan wax sharci diiniyara iyo sharci xisiya midna maahan waa nin runtii culimo usuu ah oo baadila oo runtii aan oo haddana 10 maalmood loo qabtay runtii waa waxaad u jeedo ku tumasho sharci waa waqti oo duurna la gaarin in gabadheerra iskool iga maqnaa oo iskool iga maqmar kale isay walaal jahadana iga warartay sababta tay waxa la dhaameedku ala faqa meeshana calaamadaas bisa ii leedahay wax kale oo aan ku aqoonsan karo ma lahan marka adiga la dhaameedku ala faqa ala adiga la faqa fisa oo qalbiga uu kugu dego meesha iska tag la isdha sawu ma hanu no ay dareema tim aqsta inta nimaada sa ugu duceysay waata waxa hadaad cusanaysan maxay taa marka daatiin shacabkii ama ehladay marxumiintoodi ku asna halkan madaxweena xasan sheekh maxamuud waxaan ka codsanaya wadan oo hadda portas oo qoonsada bari inuu ana naan oo ujeedo oo hadda bata lagu shubo meed kadina ana bata la iga shubin intaas ka codsan laha ilaahay dartiis waxaan ka codsanayna inuu meesha noogu dhaafo waaridkan uu noogu asturo yahay waa soo booqana qalbiga igu dego marka ilaahay dirtiis waxaan ka codsanaynaa madaxweyneena sharafta leh inuu meydka meeshaas noogu xafidan uu noo dhaaf inta la qaado halka darbiin la geliyo oo bada lagu shubo dad culimo sheeganaya oo soomaaliya oo maaragtay ka hadlaya maaragtay cilaamka ka hadlaya ayaa waxay sharciyeynayaan dhul ay og yihiin in la gadanayo oo ganacsata ganacsata imaan laawayaalhu iibsanayaan oo madaxda xoogaa lacaga ay u geynayaan ayay waxay leeyihiin dhulkaas in diiniyan waa sax inay sidaas sameeyaan waxa weeyo waxay la mid tahay wax dadka ka dhexeeyo la boobayo nin culimaaho u fadwooraya culimo maaha waa nin runtii culimo usuu ah oo baadila oo runtii aan qaburaha run ahaantii arrintaas annagu horeyna uma qan aayadna uma hayo horeyna uma maqal ma fahamtay qabuuro loo qodayo maana arag xaafad waxaa jirta la yidhaahdo loo baxsay xamarbila laakiin waagii hore dadku dhihi jireen ifi aaqira qabuurahaas lama faagin waxaa lagu sameeyey iyadoo qabuuruhu sidii u yaaliin oo ay gaagaaban yihiin ayaa guryihii laga kordhis oo guryo inta la tegay laga kordhis run ahaantii taasina ma ogtahay wax maaragtay la dhihi karo maaragtay oo la diidi kara maaha laakiin dadka culimmada sheeganaya oo ma fahamta oo ninkii madaxa ay tagaan maaragtay waxa uu jecel yahay u sheegaya waxa weeye kuwaas hadda culimmo maahane kuwaas yurub jira dad meel kale jira oo adduunka ku kala maqan oo dhulkan dhul qabuuraha loo asteeyey uu dareensan haddii dadkii inta la tago qabuurihii lasoo qodo oo dadkii maqan yihiin ee qabuurihii aan maaragtay aysan dadkii la bixi karin oo haddana 10 maalmood loo qabtay runtii waa waxaad u jeedo ku tumasho sharci iyo ku dubanta dhaqan iyo mid diiniyana wey awey waxyaalo fara badan oo la iska sameeyo sharcada islaamka lukuma leh laaluush in la qaato sharcada islaamka lukuma leh been in la sheego sharcada islaamka lukuma leh in hantida dadka shacabka laga boobo sida hay-ada la samaysto lagu boobayo dadka oo qof walbaba intuu xaafiis yar samayso 10 wiil oo dadka qoriyo ku qabata samayso uu lacagta iska qaato sharcada islaamka lukuma laha waxyaalahaasoo dhan oo baadilka rag culimmo sheeganaya ayaa sharciyeynaya marka kuwaas culimmo maahan waxaan codsanayaa inaan culimmo loo aqoonsan oo run ahaantiina wax fara badanaan dadka uga digay waxa sidaasa inaan dadku u arkin inay yihiin dad maarat oo caawa haddeer markaa adiga isqabatiin kuu fadwoodaya ku oranaya ninkaasi waa gaalaysiin waxaas culimmo maaha tay muqdisho ka jirtaaho dalka soomaaliya ma xukunto magac ahaan maahane ficil ahaan uma xukunto waxa weeye wixii sharciyahay fulideena sharci ma noqon karaan maadaama wax loo codeeyey oo lagu wada midaysan yahay ise ahayn saddex boqol iyo labaatan iyo sagaal qof oo maaragta qofka sidau ku yimid aan garanayno oo qof walbaba shilinkiisa iyo laaluushkiisa uu sadanada ku helay wixii ay doortaan xalaal ma noqon karaan run ahaantii wax aad u foolx weeye muddaanan ku soo jirnay marxaladan waxaan uga bixi la'aan nahayna waxaa dowladda saldhig u ah
oo dastuurka saldhig u ah shariicada islaamka shariicada islaamka waxa la fuliyo ama la bandhigo shariicada islaamka meelna ma fahantay ugaba qorna waxaan ka soo doono hooyada ayaa meesh ku duugan waxaan dhahayn dawladda waxay dhahday halaga la baxa qabuuraha meesha marka imaanana waxaan la dhahay lacag keeno orayd een marka lacagtiina ma haysano meel aan geynana ma naqaan dawladda sharafta la waxaan ku codsanaynaa hadii maamulka iyo madaxda aysan waxba koogeen in nala dhaafo waarkeena ku duugan walaalaheena ku duugan nimankiina qaba qaarkood ku duugan yahay in nala dhaafo rabnaa dow ilaahaydmo waa kartaa adiga hadda hooyo soo bixisan allah u naxariistee meel aan geysan meel aan geyno hadar nooc ayman ma jiraan ma jirta meel nooc ayman oo aan geyno hadar anaga ma heyno maxaa ka codsanaynaa dawladda inay noo dhaafto waarkeena meesha ku duugan meela u qaadnana ma naqaano meelaan geyna ma naqaano middaada kale ayagii baxsadana dhahaa haddana waxay ka dhigeen inay lacagna keenana dhahaan lacagna ma haysano inaan meeshooda inoogu amni noogu ahaataa rabnaa aniga maxaan soo maqlay in meydka maaratay 10 maalmood loo qabtay ha laga saaro la yidhi 10 maalmood aan ku imid hadartaan aan imid naga noqo qori afkiisaan la kulmay naga noqo kadib maxaa u noqona halkaa warqad ka soo goosa warqadii haddaan tagnana warqadda waxaa la yidhi haddana maaragtay maaragtay ma jirtee beri imow marka waxaan ka codsanaynaa dowladda federaalka annagoo ah muwaadiniinta soomaaliyeed in maaragtay shucuurteenna la ilaaliyo qalbigeena la ilaaliyo haddii kale dowladdeenna kalsoonida waa kala noqonaynaa shacab haddaan ahayna waa ka dagaalamaynaa 10 maalin aan qabatay 10 maalin ama 20 maalin qof duugnaa ma la bixin karaa taas shariicada islaamka u taallaa qofka bixintiisa anigu culimo maahi culimada joogta culimadaana ka hadlaysa laakiin annaga shucuurteenna dad masaakiina nahay annagaa nolosheeni la daalaa dhaceyna in maaragtay ganacsiga la sheegayo oo maaragtay uu dhexgalo meedkii dadka qabuuraha laga soo saaro taasi wax waa wax laga yaqiqsado waaye dowladdeenna arrintaas waxaa ka qabataan dhehaynaa anaa ugu sokeysa aabbaheena markoo geeriyooday allah u naxariistee waxaan geenay calaamada laguma duugaya la yidhi meeshaan kuwa ku jira aa la rabaa in la bixiyo marka dowladda sharafta leh waxaan ka codsahaynaa aniga macnaha shacabkee dowlad u tahay dadkee dowladdu u ahayd dadkee meesha ay ku joogta dadkee maamulaysay hadday sidee rabtay ugula dhaqmayso dowladnimo ma jirtee been laysku sheegin bismillahi raxmaan waxaan la soo koobi karin adiga maanta ee qofkaadiyo mar hore aad duugtay oo la fowday maanta la fiisa araga baxsa lagu yidhi xanuunka weyn maa jiro maanta aniga waxaa culeysab nagu ahba maanta ilaahay kuma darnaada qofkaadi la bax lagu dhahay banaankaas lagu soo dhigo dhibaato intaas la egaa intaasaa dhibaato nooga badanbo meed xurmo leeyahay waa la asturaa waa la waxyahay ilaahay subxaana watacaala naxariis kara waa ku sugow dadkii noolo rabaa inay macnaha ilaahay kuma darnaada oo ka nabadgelo haddii la nabadgelina hala faag la leeyahay dhibaato maahana waaye walaalkayow caqabadaa naga haysato inaan la baxno waayo weydkii baabuurtii aan ku qaadan lahayn aan nagala celiyoya wallaahi ma naqaan naqdana unbay ciidamadana leeyihiin waa ujeeda adigaba inaan meesha cidna marin marka dhibaatadaasaa naga haysato meesha wallaahi aad iyo aad culays aad u badan aan ku qabnaa waayo oraxda kulaylka aanan taagannahay haddana wixii haddaan baxsan lahayn haddana waana la celinaa marka kulay dhibkaasaan qabnaa wallaahi 8 bil wiil oo askari ahay oo aan qaraabe ahayn oo adeerkiisaan ahay weye 8 bilood ka hore meesha ku duugnay kulay la baxaana la yidhi haddaan la bixinayna caqabadaana naga haysato wallahi waxaan diranahaa in xoogaa yar xataa nagala fududeeyo maadaama annada aan nagala aalayn inaan la baxno in nagala saacido sidaan kula bixi lahayn oo ciidamadan iyo dhibaatadan iyo nagala yareeyo wallaahi waxaa shucuurada hadda waxyaalo badan uga iska jiraan laakiin hadda waxaa ugu muhiimsan in la bixayo 200 ka badan maalintii lama bixi karay hadda atan dhaheen hadda bacdin shido hadda kulii baabuurtina haddana waa naga celiyeen ma naqaan siday naqa doonta xaaladda hadda saakay waxaa imid halkan halkii saac marka hore arrintan horaan u maqalay waa tii dowladdu ay beenisay maantana xalana social media ayaan ka arkay saakan ku soo dheelmaday welina meydkii lama bixin shuruudaha ku xusnaa in meydka aniga aan la baxo xaanshidaan aad ku ahayd aad aragtaan xaanshidaa marka aad hesho yaa waxaad la bixi kartaa meydkaaga maya ma arag shuruuda ku xiran laakiin waxa kale oo meydka galaya ka fara badan oo ah dadka meydka bixinaya oo lacag raba ambalaaskii godki kale adiga aad geynaysay oo isna lacag ku raba marka dhibkaasaa naga badanba wallaahi shuruud ku xun hadda iga xanibaysa inaan meydkayga la soo baxo ma jirto aniga keliya waay
حوجا إن وحاجة مكان دتك إلى سوا بحن لها إن قرش كودي هو أن سجايا حتى أنا سوا قصتي ساكي هالك الساعة سيد أنا ويمي حتى أنا كسوا بحن فين ما يسمع حكود دون هورتي أو إذا نبولس هاد كل كان كل دولة ذو هاي إذا نقارن كأشقي سوا لودوي هادير تان هلا بحصل هاي ماشين وخاب وحلا بحصل لا يا مركل عق إيه بلاي دتك هادير تان ويديو خفك بحناي مركل حاس من صحيح صانق صانق قال سلو يا ماشي أنا هبرتي هادير تاني تي أنا جا ميلا كدوق لهن وأنا كنا دتك نساس لو دبتي يا والله دي واقو قبنا قفل دوقي ومرحوم هادير تان هادنا هلا بحشو كل كان كل إسك دولة ذو هاي ما نحب إذا نقارن كأشقي سيد متي مركب بلاه توفيق هاد درتان وحال غير هاد دتك دولة دين إنسان سكوت لامان والله أنا هاد درتان لعج أنا اللي ويدين لكن دل ويدي وأركي أنا هاد درتان يتوه أتجي نبولس أسألش واحد بين ويدين نيجي وحامق الأفيين كبولس كده هاي ماشى عن خوف ولا حب حاي ماله وحاسن وابن أصور هاي ما أنت أجيك سل بحاي هاد درتان وركلين تودل شيء يقول مركب مسوماس وماشى عن كصعدة وإنا لك قبطة